الله الرحمن الرحيم كلنتو عن اوان اكسان دا وضيال كسو دبادا برامش رايد كا جانل كنوحر كوررك انقلنا يوتيوب كا قوضا بادا كجرا ان دا وضيال الكن اذي كوغسو قد بدونان وحاكم النقون ايا وغاس كا باش اكران تاليل فارح او شاقين قبدو دا اينوشاي هادابا إلا اي هادا وارميسن لاي اي واركان كسو بحي هادا النزا وراركي وقودن بي اي ايان دا وضيال اذي كغينا qodobada kale aan daawada yararkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya xeel dhiban jeeso oo si ka duwan sidii hore uga hadlay kiiska Ikraam Taariir Faarax hadaba xeel dhibanku afka ayuu furtay mucaaradnimadiisa ayuuna la soo baxay farmaajo ayuu mucaaradaya waqtigan wararkii ugu dambeeyay ee ku gadaaman waxa uu jeeso ka yiri kiiska Ikraam Taariir Faarax oo ay hadda nabad sugidii sirdoonka qaranka ay shaacaysay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab wali Al-Shabaab ay beeniyeen waxa uu ka yiri kiiska Ikraam Taariir Faarax ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamij shuraadkeena qodobada kale aan daawada yaraalkan idin kugu soo gudbi doonaa waxa ka mid noqonaya Yuusuf Garaad Umar oo war xasaasi ah ka soo saaray dilka Ikraam Taariir Faarax hadaba wararkii ugu dambeeyay ee ku gadaaman Ikraam Taariir Faarax ayaan halkan idin kugu qaadan dhigi doonaa daawadayaal muxuu Sheekh Bashiir ka yiri dilka Ikraam Taariir Faaraxna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbi doonaa barnaamij shuraadkeena qodobadaas mafaahinta oday agoona wadii soo gudbi doonaa daawadayaal balse markuu ku horeysa daawadi muuqaalkan leegsaar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro kuu soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo furanaya gambalalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawadi muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtida aynu kula wadaag markaana daawadi ku soo dhowo qodobadii durmarka soo daawatay oo intaas iga sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya Ra'iisul Wasaare Roble ayaa laba sabab uga aamusan kiiska Ikraam Taariir Faarax. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan afduubka iyo dilka Ikraam Taariir Faarax oo ay hadda sirdoonka Soomaaliya sheegtay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ka soo wareegtay 48 saac markii uu soo baxay warka ku saabsan in la dilay Ikraam iyadoo ay ka dhasheen falal afduub oo argudasho kuwaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Roble oo la filayay inuu jawaab siiyo ehelada Ikraam sidoo kalena dejiyo xiisadda ka dhalatay ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan waxaana markaasi aan ogaanay isla markaasina ay noo xaqiijiyeen ilo xuquuqaal ah in Ra'iisul Wasaare Roble warintan uga aamusay laba sabab oo kala ah sababta koowaad in uu ka aamusay intii ay wax ka qabad lahayd isla markaana ay hadda gaartay meel aan wax laga qaban karin iyadoo sidoo kale kiiska ay ku lug leeyihiin xubno culus oo ka mid ah dawladda oo aan si degdeg ah go'aan looga qaadan karin uuna xeerinayo arrimo badan ka hor inta aanu go'aan gaarin sababta labaad uu uga aamusan yahay Ra'iisul Wasaare Roble kiiska Ikraam Taariir Faarax ayaa lagu sheegayaa in siyaasiyiin ay wadaan dadaallo qaab siyaasadeed ah loogu xalin lahaa kiiskan oo gaaray meel adag iyadoo sidoo kale xafiisyada madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Roble ka socdaan kulamo wada tashi ah qorshaha ayaa in lala kulmo qoyska Ikraam iyo odayaasha beesha kadibna kiiska loo qirto dowlad ahaan lana siiyo qoyska lacag magdhow ah oo ay ku qanci karaan maadaama gabadhooda aan loo soo celin karin dhinacyo kala duwan oo talooyinka qayb ka ah ayaa soo jeediyay Ra'iisul Wasaare Roble cadaadis lagu saaray xilka qaadista Fahad Yaasin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza balse ay jiraan culaysyo kale iyagana diidan kuwaasoo door bidaya in qaab siyaasadeed loo xaliyo saacadaha hore ee galabta ilaa caawa ayaa la filayaa in xukuumadda Soomaaliya ay war ka soo saarto kiiska Ikraam Taariir oo ah dhacdada ugu weyn ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya geesta kalena daawadayaaladeen oo ugaaska beesha Ikraam Taariir Faarax ayaa sheegay in gabadhooda ay wali nooshahay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Cabdullaahi oo ah ugaaska beesha Gaal Jecel oo ah beesha ay ka soo jeeday Ikraam Taariir Faarax ayaa si faahfaahsan uga hadlay kiiskeeda wuxuuna ku dooday inay wali nooshahay ugaas Cabdiraxmaan ayaa markii hore sheegay in Ikraam ay ka maqan tahay 70 maalin isla markaana wuxuu sheegay in ay ahayd gabar aqoonyahan ah oo wax badan ku soo kordhisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza wuxuu ummada Soomaaliyeed iyo beeshiisa ugu baaqay in la joojiyo tacsiyada loo dhigayo Ikraam Taariir isagoo sheegay in gabadhooda ay nooshahay oo aysan dhiman isla markaana ay ku tabayaan gacanta hay'adda Niza ugaaska ayaa sheegay inay fahmi waayeen isla markaana ay maskaxdooda qaadan weysay warka habeenkii Jimcaha ka soo baxay hay'adda Niza ee ahaa in Ikraam ay dishay Al-Shabaab
taasi oo kooxda ay iska diiday. Waxaan aaminsanahay in gabadheena ay ku maqan tahay gacanta hay'adda NISA. Waxaan filaynay ahaadii ay dambi gashay waa qof bini'aadam ah in maxkamadda la soo taago, haddii aysan dambi gelinna xorriyadeeda la siiyo. Balse warka ka soo yeeray NISA waa mid aysan qaadan karin maskaxdeenna, ayuu yiri Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaaska ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku eedeeyey inuusan hal maalinna ka hadlin falka lagula kacay Ikraan Taaliil Faarax oo u shaqeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay in Farmaajo uu diiday inuu la kulmo isagoo xusay in isaga adduun iyo aakhiro wax laga weydiin doono. Ra-iisul wasaare Roble ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuu ka gaabiyey kiiskan, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu arrintan ka hadlo waxna ka qabto. Ugu dambeyntii Ugaaska ayaa ku baaqay in la joojiyo afduubka loo geysanayo dadka ka soo jeeda qabiilka agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir, isla markaasina la sii daayo dhalinyarada hadda la xiray, isagoo intaasi ku daray in Fahad Yaasin ay la tiigsan doonaan maxkamad. Dhanka kalena Daawad Yalaadeen Ogno Xildhibaan Jeyso oo ka mid a mudanayaasha baarlamaankii waqtigoodu dhammaaday ee tobanaad ayaa si ka duwan sidii hore uga hadlay kiiska Ikraan Taaliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeyso ayaa kiiska Ikraan Taaliil Faarax uga hadlay si ka duwan sidii uu maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay kadib markii hay'adda nabad sugidda NISA shaacisay geerideeda. Jeyso oo markii hore difaacay jiray NISA ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii ay Ikraan heli lahayd cadaalad, lana cadeyn lahaa cidda dishay maadaama la xaqiijiyey geerideeda. Warqaddii NISA ka soo baxday bulshada waa ku qanci weyday, aniga iyo qoyskeedana kuma qancin. 65 maalmood aan NISA ka sugaynay waxay noqotay Al-Shabaab ayaa dilay, ayuu yiri Xildhibaan Jeyso. Jeyso ayaa tilmaamay inaysan ku qancin warka ka soo baxay NISA, wuxuuna sheegay in aysan ilaa iyo hadda garanayn cidda gacanta ku haysa kiiskan. Kuma qanceyno Shabaab ayaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen, iyagii ayaa qaadan waayey in la yiraahdo Shabaab ayaa dilay hay'adda NISA dib ha isugu noqoto, war cadna ha soo saartay iyo wax lagu qanci karo, mana garanayno cidda gacanta ku haysa kiiskan, ayuu yiri Daahir Amiin Jeyso. Xildhibaan Jeyso ayaa sheegay in arrinta ay ka tabanayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA aysan ahayn wax ay ka baryayaan, wuxuuna ugu baaqay inay u soo hadlaan si ka duwan sida ay dhowaan sheegeen. Wuxuu sheegay in kiiska Ikraan loo saaray ilaa 2 guddi, balse wuxuu tilmaamay in hay'adda NISA ay ka hor dhacday baaritaanada socday. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu ugu baaqay inay guddi cusub u magacaabaan kiiskan si loo helo baaritaan madax bannaan oo caddeeya cidda mas-uulka ka ah dilka Ikraan. Ugu dambeyntii Xildhibaan Jeyso ayaa ku baaqay in dadka lagu qafaashay magaalada Beledweyne la sii daayo, isagoo dhinaca kale eedeeyay siyaasiyiinta doonaya inay siyaasadeeyaan kiiska Ikraan Taaliil Faarax oo la kiciyo dadka. Dhinaca kalena Daawad Yalaadeen Ogno Yuusuf Garaad Cumar ayaa war xasaasiya ka soo saaray dilka Ikraan Taaliil Faarax. Yuusuf Garaad oo ah ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa qoraal oo uu soo saaray wuxuu kaga hadlay dilka Ikraan Taaliil Faarax oo NISA shaacisay inay dileen xooga gaal Shabaab. Yuusuf Garaad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu codkiisa ku biirinayo in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilka Ikraan si looga gungaaro xaqiiqada jirta, sidoo kalena ay cadaalad u helaan waalidiinteeda. Waxaan codkayga ku biirinayaa in baaritaan lagu kalsoonaan karo lagu sameeyo Ikraan Taaliil Faarax oo la yiri waa la dilay. Baaritaanka ujeedadiisu waa in lagu gaaro xaqiiqo wadata cadeyn lagu kalsoonaan karo si Ikraan iyo waalidkeed ay u helaan cadaalad, loona dhayo dhaawaca gaaray kalsoonida shacabka, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in kiiska Ikraan aan loo waxyeelin dad kale oo shacab ah, isla markaana geysan wax dambi ah. Waxaan ku baaqayaa oo kale in dhacdadan murugada leh awgeed aan waxyeelo loo geysan Soomaali aan wax dambi ah galabsan, kuna lug lahayn kiiska Ikraan, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa tacsid tiraanya leh u diray waalidiinta Ikraan Taaliil Faarax: si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa aabaheed Doktor Taaliil Faarax iyo hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad, abtiyaasheed Cali iyo Shiine, iyo adeerkeed Xasan Faarax oo dhammaantood ah dad aan rafiiq nahay, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey. Tan iyo markii hay'adda NISA shaacisay in Ikraan oo lagu la'aa nolol iyo geeri ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna la dilay ayaa waxa ay isa soo tarayay baaqyada soo baxaya ee lagu dalbayo
in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadan si cadaalad loo waafajiyo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hadeen ogno barnaamijkeena aan diiradda ku saareyno wararka ku gadaaman ekraan Taliil Faarax. Muxuu Sheekh Bashiir ka yiri dilka ekraan Taliil Faarax gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay kiiska ekraan Taliil Faarax ayaa dowladda ugu baaqay inay jawaab waafi ah oo dadka ay ku qancaan ee ka bixiso kiiska gabadhaasi oo hay'adda NISA baahisay inay dileen Al-Shabaab halka Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen dilka iyo afduubka gabadhaasi. Sheekh Bashiir ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan ku taqrif falin awooddeeda oo kiiska gabadhan iyo kuwii horey u dhacay ee jawaab cad ka bixiso shacabkana ka qanciso, halka shacabkana uu ugu baaqay in wax kasta ay dowladdooda uga dambeeyaan. Sidoo kale qabaa'il ayuu ugu baaqay inaysan isdhibaateen oo qadarta ay ku qancaan isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta kiiska ekraan loo afduubto dad aan waxba galabsan oo heebtooda lagu beegsanayo. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan awoodda dadka ku dulmin oo si sax ah u isticmaasho wixii dhacayna si ay u dhaceen. Dowladda ayay u taalaa dhibka dadka soo gaaray waa in dowladdu iska xil qaanto ee dadku inay macluumaad raadiyaan sax maaha. Kiis kasta oo dhaca waxay mas-uuliyaddiisa fuulaysaa dowladda, ayuu yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekha ayaa dadka ehelka ah ee gabadhu ay ka maqanta ugu baaqay inay sharciga u maraan baadigoobka gabadhooda si looga salgaaro kiiska iyadoo dhib kale aan la geysan. Qawaacidda Islaamka waxay noo sheegaysaa dowladdu inay mas-uul ka tahay dadka dhiiggooda, ammaankooda iyo maalkooda. Dowladdu dalka ayay ka waardiyeynaysaa in cadow oo ku soo duulo shacabka xitaa inay kala celiso ayaa laga rabaa dowladda, ayuu yiri Sheekh Bashiir. Sidoo kale waxa uu sheegay in kiis gabadheed uu culayskiisa leeyahay, gabdhuhu diin ahaan iyo dhaqan ahaan xurmo gaar ayay leeyihiin, culays gaar ayay leeyihiin. Waa in daryeel iyo dadaal fiican laga geysto in kiiskaasi xogtiisa dhabta ah laga gun gaaro ama ugu yaraan dadkii ay gabadhu ka dhalatay laga qanciyo, ayuu yiri Sheekh Bashiir. Oo sii hadlay ayaa yiri sax maaha in la dilo ama la qafaasho qof aan geysan dembigaasi sida aan haddaba maqlayno. Ficilkaasi mid diini ah maaha, qof kale ayaa ka aargoosanaya haddaa dhahdo dulmi waaye diinteennu ma oggola. Dulmina dulmi loogama jawaabo haddii cadaaladda la waayo. Dad kale iyaan la afduuban oo la dilin, dulmiga iyo dhibku waa sii badanayaan, ayuu yiri. Ugu dambeyntii Sheekh Bashiir ayaa dowladda ugu baaqay inay arrintan ay mas-uuliyad iska saarto si dhibku uusan u sii badan, halka guud ahaana dhinacyada ee quseeso arrintan uu kula taliyey in la isku dulqaato. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa. Barnaamij raadka jarnalka Nuxurka wararka aan kulana YouTube-ka muuqaalkan laga noo saar subscribe noo saar jarnalka Furaha Galbeedka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doona. Sidaasi nabadgelyo.